sheekadan waxaa laga yaabaa inay wax yar maskaxdooda dhaqaajiso oo ay fakir ku abuurto dadka ku nool waddamada lagu soo rogay xayiraadda lockdownka loo yaqaano ee guryaha lagu sugnaa ee dhacay waddamada qaar marka la eego xilliga lagu jiray aafada COVID-19. Waddanka UK bishii March ee 2020 ayaa lagu soo rogay xayiraadda, laakiin waxaa dhacday sheeko cajiib oo rabay inaan idinla wadaago ah. Gabar yar oo aan qaan gaarin oo dhowr iyo toban jir ah ayaa hadda haysata baraha bulshada, taas oo la sheegay inay samaysay sawir gacmeed abuuray inay lacag badan ka samayso. Waxaana hibadaasi la soo baxday intii ay ku xayirnayd guriga iyadoo horay loogu aqoon inay sawirada samayso. Gabadhan oo kasoo jeeda gobolka Wales ee waddanka UK ayaa waxay samaysay sawir gacmeedkii ugu horreeyey, kaas oo la sheegay inay dhigtay baraha bulshada. Waxaana uu ahaa nin beeraley ah oo ay daris ahaayeen oo ay sawirtay sawir la yaab leh. Ninka laftiisa oo la wareystay ayaa waxa uu sheegay in sawirkama uu moodayay in looga qaaday kamero, umana malaynaynin inuu noqday gacan. Waxay sawirtay odaga oo daalan oo daal badan ka muuqdo oo sawirkiisu uu yahay mid la yaab leh, kaas oo baraha bulshada markay dhigtay abuuray hadalhayn xoog leh iyo dad badan inuu gaaro. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Mackenzie Baird waa 14 jir, kasoo jeeda magaalada Swansea ee gobolka Wales. Mar la wareystay waxay sheegtay in ay hadda wixii ka dambeeya diyaar u tahay inay ku shaqeyso hibada alla siiyey ah inay sawir gacmeed ka samayso, taasoo aysan horey u lahaan jirin. Goobta bandhigga ee galleriga waxay bogaadiyeen gabadhan oo ay sheegeen sawiradeeda inay soo jiidasho fiican lahaayeen oo dad badan ay soo jiiteen, isla markaana ay ku dhiirigelinayaan inay sii waddo hibadeeda xagga gacan samaynta sawirka. Maamulaha Blackwater Gallery oo la yidhaahdo Kimberly Lewis waxa uu sheegay, waxaan u malaynayaa qof kasta inuu noqon karo sawir qaado wanaagsan, laakiin waxaan u malaynayaa sidoo kale inay waqti badan qaadanayso in qofku uu muujiyo shaqsiyadda dhabta ah iyo ruuxda uu xambaarsan yahay sawirka qofka. Sidaa darteed, gabadhan la yidhaahdo Mackenzie waxay qabatay shaqo aad iyo aad cajiib u ah. Lix sawir oo ka mid a kuwa saara displayga ama goobta lagu soo bandhiga sawirada waxaa ka mid a awowgeed oo la sheegay in ay si wanaagsan u sawirtay sawirkeedana uu soo jiidasho wanaagsan sameeyey. Waxaana awowgeed la yidhaahdaa Bernanda Davis, sawirkaasi oo ka mid a sawirada lagu iibinayo carwada ee yaalla ee dalabka badan sameeyey. Haddaba gabadhaasi la yidhaahdo Mackenzie kuma khasaarin marka la fiiriyo lockdownkii ama xayirnaantii guriga ay ku jirtay intii uu jiray COVID-19 ama aafadan cudurka COVID. Adigu maxay kula tahay? Ogow, gabadhani ma lahayn hibadan sawir samaynta, waxaana intii ay guriga joogtay maadaama aysan iskuul aadaynin ay ku fakartay inay gacanta wax ku sawirto. Maantana sawiradeedii waxaa muuqatay inay gacanteeda dhunkatay. Adiga maxay kula tahay? Ma laga yaabaa inay hibooyin badan jiraan oo kugu qarsoon oo aad soo bandhigi karto? Waxaa jira dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo sawir qaadista ku wanaagsan ama sawir samaynta, kuwaas oo ku nool gudihii waddanka, laakiin waxa keliya u baahan yihiin waxay tahay inay baraha bulshada isticmaalaan oo ay ku soo bandhigaan hibadooda si dad badan ay u gaarto. Ogow, gabadhan waxay hibadeeda ku soo bandhigtay markii ugu horreysay sawir ay samaysay oo ay dhigtay baraha bulshada, kaas oo dunida oo dhan gaaray oo dad badan ay ka heleen. Sidaa darteed, mar walba fursadaasi maanta qof kasta ay u furan tahay. Ma jirto cid maanta ka xayiran dunida oo aan hibadeeda soo bandhigi karin. Waan kugu dhiirigelinayaa inaad soo bandhigto hibo kastoo aad leedahay si dad badan ay u gaarto, adigana aad uga faa'iido. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijka kooban oo aan ku eegaynay gabadhaas la yidhaahdo Mackenzie Baird oo 14 jir ah oo ku nool gobolka Wales, oo iyadu maanta ka faa'iiday sida muuqata xayirnaantii ay ku xayirnayd guriga muddada dheer, maantana samaynaysa lacag iyadoo gurigeeda joogta. intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Magacay waa Maryan Siilac, waxaan ka mid ahay macaamiisha ha noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin. Magacaygu waa Cabdi Axmed Xasan, waxaan ku noolahay waddankan Ingiriiska. Kansar ayaa igu dhacay 2019-2020, ilaahay waa iga kiciyey alxamdulilaah. magacaygu waa Haboon Maxamed Axmed, bukaan kasoo biskooday cudurka kansarka ku dhaca naasaha. Gruubada waa laygaga ducaynaaye. Qololka aad taqaaniin islaamaha soo gala dumarke aad ayaa laygaga ducaynaaye ilaa haddana alxamdulilaah. cudurkan cabsiyuu leeyahay, laakiin sidaa moodaysiin ma aha. ajashana waa loo nool yahay, markasta waa la dhiman karaa. laakiin marka inaadan ka baqinina insha allah tacaala. aad iyo aad ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu idinka haayo, anagana inuunan ilaahay nagu soo celin rabbiga raxmaanka. bulshadeenna ay noqoto sida bulshooyinka kale, dad iska wacyigeliyo. ani markaa arko dad kale cadaan iswacyigelinayo, hindi waa ka maseeraa, dadkaygina ay cararayaan.
ay kala qarsanayaan isku xamaanayaan sidii wax xun ay amsin yiin ee waa maxamed axmed haaji aqbadhiga farxad ay ii tahay inaan idin soo jeediyo adinko aad dadka ku xiran ha noolaato inaad mar walba daawataan barnaamijyada kala duwan iyo wareysiyada dhinaca siyaasadda dhaqaalaha ee bulshada aad baad u mahadsantihiin si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaashaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid